waxaan rabaa xasan gantaal su'aalo yar aan ka weydiiyo. Su'aal oo kale, dadka miyiga iyo dadka waxaa laga yaabaa gabar oo miyiga joogtay wiil magaalo jooga inaa saabo la qaado, marka xilliyada qaarkood oo kale waxaa laga yaabaa qofba erayga meesha u dhihi jiray inuu la aado, marka xilliyadaas oo kale wax codaysay waxaa qabadaa inta ogtahay ma jiraan oo dhex maray wiil macnaha magaalo jooga iyo gabar miyiga joogta. Hadda koor ayay walaahi taasoo kaleto niyahow in xabad baa ka xasuusanaya niyorsesle gabarba ana soo koobaya barnaamijka waqtiga ayaa nagu gaaban. Hadda koor wiil ayaa wuxuu joogay gobollada dhexe saan u garanay magaalada Gurceel, gabadhan waxay joogtay magaalada meel u jirta aanu 90 km ka baxsan. Isaga waxay isku barteen in si qaraabo qaraabo camal ayay kaarkiida ku helay, kadibna halkaas ayay kaarkooda xiriir jireen, taleefan ba ku xiriir jireen, haa taleefanka markooda xiriir jireen, gabadhii in badan bay isla wada hadlayeen oo muddo badan bay isla wada hadlayeen. Intaas isaga waxay dhihi jirtay oo ni waxay sheegayso haddii ay ruuyin soo bax, haddii kale wixii magaalada laga sheegi jiray wadaa oo baadiyay waaw, asiga waxa uu dhihi jirin baadiyaan imika garanaye ya adii soo baxno oo isu kaya keen. In hadda waxaa dhacday gabadhii in markaas ilaahay lagu soo qaado oo ayada isdhaahdo qofkan kula hadlaya in badan jacayl kula soo jiray, maantana hadii aad inda garanayn laakiin magaciisa iyo aad garanayso oo in badan adiga jacayl kula soo abuuray, bal maanta kasar gaado hadii ay faa'iidataana ka faa'iideed, hadii aad fahmi weydan hadii aad ku fahmi karo. Gabadhii way soo baxday inuu garanay kartaa 90 km ayay waxay ka soo raacday bas ama baabuur soo taqaan camal oo kaleete. Gabadhii way soo gaartay magaalada ayuu danaynaysa wiilka ayay soo gaartay. Wiilkii markay soo gaartay in gabadhu waxaan dhihi karnaa in dadkaas magbaadiya jooga waa dad iska xoogaay xagga magaalnimada markii laga firfircoon yahay, inkastoo maanta ay miyi magaalo waxay joogsa mid yahay laakiin gabadhan marka xoogaay ilaahay markiis waxay rusaniyaga ayay leedahay. Ninkaanina isaga markii gabadhii saneegar bay lahayd fanax camal laga kareetaa. Kadib fanaxdii gabadhii markay lahayd ninkan wuu yimid meel buu kula ballamay, wuxuu yiri eeshada baabuurka ka dhigtay joogana ku imaanaya meeshaas ba taaganay tiri anaa garanaya muxuu joog buu dhahay, ilaa ma kala garanayso waa qof baadiyo kasoo galay meeshii buu ugu tagay isagoo aan bataash wataa meesha buu kasoo qaaday. Intaas ayada wejiga u daadnay xaafad bay marka wada tagteen, xaafaddii markay watay faamiligii dhexdiisa in wax horta gibay wejiga ka qaaday wuxuu yiri nawaad qaladay waa ay qayaantay adigaan afka duleela miyay taani waqtigeega lumiyay. Aniga waqtiga 90 km soo waa magaalaysa qoonin oo soo dhaxgashay. Gabadhii waxay tiri walaalkay aniga waxaan ahay nin baad koor haa soo gali jiray go'aan qaar ka ogonahay iyo kamaan qaban ninkan ma qaxay way ma qadin saaka go'aan qaar ka ogonahay kamaan qaban ninkan ka soo qabtay ma ugu qaada kartaa ma ugu qabtaa. Waxay tiri aniga 90 km baa kaga soo lugeeyay intaasna adaa ku jeclaay magaalada aqoonada ay keenay ya aniga waxaan ahay ma ugu qabtaa ma ugu qaada kartaa wax kasto oo ku qabaa oo heer xataa wixii gaartay mariyaha ay wataba dad ka soo tuucareysto maanta ay isteel isku yeeshano isteelka magaalada ka dhisan camal oo kaleeta iyada iska dhigto qof qotor qotor isan laga dareemin inay ka soo gashay baadiyo. Gabadhii haddii waxay samaysay wuxuu dhahay in aniga qof kale afka ka duleela ma doonayay waxo iga tag bo xaafadii iga degba ee waan qof baadiyo kasoo galay ma kala garanayso. Gabadhii walaahi dhibaato aad u badan ee murugban ba soo gaartay. Gabadhii waa soo baxday magaalada ma kala garanayso iyadoo meel luuq fadhiisa ayaa waxaa la kulmay nin yiraahdo Maxamed Salaamaan Isxaaq oo ku leh hotel Faces Daire magaalada Gurceel. Gabadhan iyo luuq fadhiido isku uyiisa ayuu la kulmay, markuu la kulmay wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay wixii ku dhacay wax ka sheegtay markuu wuxuu ma garanaysaa gaariga adigu soo qaaday ma garanaysaa oo xaafadada ka soo qaaday. Waa tan aniga hooyaday aabahay ribaadiyo way dhaaday waana ka soo dhuuntay. Haddii aan ka soo dhuuntana waxaan u soo dhuuntay nin in badan jacayl igala jiray magaaladan markaanu imidna wuxuu yiri saneegtan aleesahay ama afka ka duleshaa aniga waa ku nacaba qof fanax la baxtaa ma ku doonayo aniga noocaan doonayo ma tidno. Marka asugu mar xilliga uu la saaway jiray oo miyi joogtay duqahaantiis wuxuu ka helo muu sheegi jiray mise duqahaantiis wuxuu ka helo uu sheegi jiray idan waxay dhihi jirtay nooc kasta uu sheego way aqbali jirtay ilaa hadda maanta waxaa ka jira biyi waxaa ka jira mataqaanaa maanta ma qad male waxaan lahayn facebook male aha telefoono le maqal muuye muqaal meerkiisa laakiin qofkan libaadiyo jooga samaan maqalkiisa xataa mararka qaar inuu dhibaatay laga yaabaa. Gabadhii saaseed waxaa ku dhacday in meeshii ay qowaysa xataa baabuurka keenay muddo dhan 4 iyo 10 bari ayay gabadhii halkaas ku xayirneed oo ninkii halka ka soo gacan qabtay xaafadiisa geeyay. Kadib waxaa la soo bandhigay magaaladaas lagu soo bandhigay in yarkaas la soo raadshay magaciisa saddexan. Qadartan waxaa dhacday gabadhii aabeed ayaa wuxuu ka soo raadshay baadiye ka soo baxay baadiye ka soo baxday magaalada weyn marka odagii wuxuu yiri markii uu gabadhii odagii soo gaaray ninkii bow odagii koob shaax cabayo maqaayad fadhiya baa loo keenay wiilkiisa iyo wiilkii gabadhaa soo qatalay kan weeye soo yiri adeer baadiye koob shaax dheer haysta adiga seetay ma adagiyo gabadhii soo lugay kuleeyay adagiyo dana fagaadi wuxuu yiri adeer baadiye koob shaax dheer haysta seetay adiga
مركا وهذا ده يوركان قشين كانيو هرال يجا وده فاميليز واحد قدر له سوي له جيله فاميليز ما قبسنا يا إن تصورته هي هذا من هذا كور أنا جا أنا معناه جوبشوك سوا